ammaanka guud ee magaalada muqdisho ayaa si weyn loo adkeeyey waxaana degmooyinka ku yaala cirifka koonfureed iyo kuwa waqooyi ee caasimadda ka soconaya howlgallo aan kala joogsi lahayn oo lagu xaqiijinayo amniga magaaladan oo xudun u ah soomaaliyada kasoo kabanaysa burburkii gaaray soddonkii sane ee lasoo dhaafay ciidamada nisa gaar ahaan kuwa duufaan ayaa degmooyinka hodan howlwadaag wadajir iyo dharkiiley waxa ay ka fuliyeen howlgallo guriguri loogu baarayay kuwaasi oo lagu xaqiijinayo howlgalladan ayaa sidoo kale waxaa barbar socda baaritaano lagu sameynayo gaadiidka kala duwan ee isticmaalo waddooyinka waaweyn ee magaalada kuwaasi oo looga hortegayo weeraro iyo qaraxyo laga fuliyo magaalada muqdisho sida ay sheegeen laamaha amniga ciidanka booliska soomaaliya ayaa sheegay in ay fashiliyeen laba miino oo lagu xiray gaari saarif ah kaasi oo uu lahaa qof shacab ah waxaana gaariga minooyinkii ku xirnaa lagu fashiiliiyey aagga dal jirka dahsoon sida lagu sheegay war qoraal ah oo ka soo baxay booliska soomaaliya afhayeenka ciidanka booliska soomaaliya gaashaanla sadiiq doodishe ayaa sheegay in ciidamada booliska ay ku guulaysteen in ay fashiliyaan dhagarta ay la damacsanaayeen cadowga in ay ku waxyeellayaan muwaadinkaasi sida uu hadalka u dhigay ciidamada ammaanka sida booliska iyo nabadsugidda ayaa maalmihii ugu dambeeyey kordhiyo howlgallada lagu xaqiijinayo amniga ee ciidamadu ay ka sameynayaan degmooyinka magaalada muqdisho waddooyinka waaweyn ee magaalada ayaad ku arkaysaa ciidamo aad u fara badan xilliyada habeenkii kuwaasi oo baaraya gaadiidka isticmaalaya waddooyinka si loo hubiyo waxa ay sidaan iyo cidda saaran intaba arrintan ayay sheegeen saraakiisha laamaha amniga in ay qayb ka tahay hubinta amniga caasimadda si looga foojignaado falal liddi ku ah amniga oo ka dhaca magaalada muqdisho wixii ka dambeeyey sagaallabaatankii bishii tagtay ee oktoobar oo ay ka dhaceen isgoyska soobel laba qarax oo waaweyn kuwaasi oo galaaftay nolosha dad badan ayaa waxaa ciidamadu ay kordhiyeen howlgallada lagu xaqiijinaya amniga ee ka socda caasimadda si ay uga hortagaan qaraxyada iyo weerarada mar waliba la filan karo in al-shabaab ay ka geystaan وحنا سراكي شهر كعيسى إذا ما ذو أي شيء جن إن هو الجلدة أيسيس عن دونان إن تلقى حقيقينا يو جودهن أم نجا مجلدة حسن كافي حجي محمد شبل التي في مقدشة